waxa jira laba dhacdo oo markaan xasuusto had iyo jeer aad iyo aad ii murugo geliya. Waxa dhacday anigoo ka shaqaynaya isbitaalka guud ee Hargeysa, ayaa waxaana soo martay gabadh uu walaalkeedu dhintay bil ka hor xanuunka joonisacadka noociisa biida la yidhaahdo. Iyadii isagii bay daryeelaysay, isagii bay ka qaaday markaa joonisacadkii. Dabeed waxaa dhacday haddana muddo kadib in iyadii ay shil baabuur ay gasho, dabadeedna uu dhaawac kasoo gaadho bowdada. Iyadiina waxaa daryeeli jiray markaa hooyadeed iyo walaalaheed. Markii aan arkay waxaan ku yidhi, miyaad markaa daryeelaysaan nambarkanaad dhayaysaan, miyaad xidhataan wax glovesa? Hase yidhaahdeen waa qofka iyagiiyo, maxaan uga xidhanayna? Dhiiggeeda iyo dhacaankeedaba waan maydhna. Markaa afar qof oo kamida faamiligii baan baadhnay, saddex kamida baa laga helay. Kulanti haboon idil ahaantiima daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan, kani waa barnaamijka caafimaadka ee Glade Media. Waxaa maanta inoogu casuuman Dr. Cumar Biixi oo ku takhasusay baarista iyo daweynta kansarada noocyadooda kala duwan. Soo dhowo doctor, waad ku mahadsan tahay waqtiga qaaliga. Sayid, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan dhowe. Barnaamijkan maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa xiriirka ka dhexeeya joonisacadka iyo kansarka ku dhaca beerka. Inta aynu ku gudajirno barnaamijkeennan, waxaynu ku ogaan doonaa muxuu yahay joonisacadku, qaab noocee baa lagu kala qaadi karaa, sideese uu u keeni karaa kansarka beerka ku dhaca, sideese loogu hortagi karaa. Arrimaha iyo arrimo kale ayaynu ku falanqayn doonaa insha allah intaynu ku jirno barnaamijka. Doctor, waa kusoo dhoweynayaa mar kale. Waxaan doonayaa ugu horeyn inaad fahan guud ka bixiso muxuu yahay joonisacadku. Bismillah, xanuunka hepatitisku waxa weeyaan waa xanuun ku dhaca beerka, kaasoo caabuq ku keenaya beerka. Waxyaabo fara badan baana sababa. Waxaa sababi kara topigan aynu maanta ka hadlayno ah viruses-ka keena joonisacadka. Sidoo kale waxaa keeni kara daawooyinka qofku uu qaato, ama daawada TB-da oo kale haato, ama kuwa suuxdinta, ama dawo dhaqameedka oo heerkeedii laga badiyey baa keeni karta. Marka haddaan usoo noqdo mawduuca ah joonisacadka, oo ay soomaalidu u taqaano cagaarshow ama joonis, waxa keena virus noocyadiisu ay kala duwan yihiin. Waxaa loo yaqaanaa hepatitis A iyo B iyo C iyo E. Si guudna soomaalidu waxay ugu taqaanaa joniska cad iyo joniska cas. Marka kacas waxaa la yidhahdaa waa A iyo E weeyaan, oo iyagu waxay ku gudbaan qof muxuu ahaaye cunnada ama cabista oo wasaqe ay gasho. Tusaale ahaan, qofkiiyo intuu suliga kasoo baxo cunadii cunaya isagoo aan soo farxalan, marka isagu xanuun waa ka keenaa in indhaha midabkoodu isbedelo, ay huruud noqdaan. Inta badanna qofka markiiba uu ka baxaa isagu wax dhibaato riiq dheeraada uu ku keenaa ma jirto. Nooca labaad waa nooca loo yaqaano joonisacadka, oo isaga noocyadiisu ay kala yihiin B iyo C. Marka B iyo C-du waxa weeye waa labada ugu daran, waxaanay keenaan inuu beerku shaqadiisa gabo aakhirka. Waana xanuunna aamusan, muddo dheer bay jidhka ku jiraan, dabeedna waxay keenayaan inuu beerku uu burburo guud ahaan, shaqadiisiina uu gabo. Markaa beerkii dahaar baa ku dhacaya, markuu dahaadhmo shaqadiisii caadigahe uu qabanayay ayuu gabayaa. Waxaa loo yaqaanaa cirrhosis baa loo yaqaanaa, ama beertaharow baa la yidhaha af-soomaaliga. Marka shaqooyinka uu gabaye uu beerku inoo qabta caadiyan waxaa ka mid ah inuu kaydiyo fitaminada iyo sonkorta. Sidoo kale wuxuu burburiyaa ama uu soo saaraa kolestaroolka, sunta ayuu jidhka ka saarayaa, iyo wixii daweyn aynu qaadano. Sidoo kale wuxuu soo saaraa maado loo yaqaano bile. Marka bileku waxa weeyaan waa maado burburisa wixii duxa ee aynu cunno ama wixii subag leh. Marka xanuunka ugu daran labadan markaynu soo qaadano joonisacadka waa nooca loo yaqaano biida. Biidu adduunyada dhibaato weyn buu ku hayaa. Waxa uu ku dhacay oo uu hayaa 3 bilyan oo qof, yacni lixdii qof ee meel wada maraya mid ka mid a ayuu hayaa. Sanadkii waxa uu dhintay 1 milyan oo qof. Waxaana uu chronic hepatitis B uu ku keenaa ilaa 300 milyan oo qof. Dhibaatadiisu waa taa weeyaan. Nooca jiitama ama riiqiisu uu dheeraado ayuu keenaa. Sanadkiina wuxuu galaafanayaa ilaa 1 milyan oo qof. Cilmi baadhista laga hayo dalkeenna, marka la isku daro Somaliland iyo Soomaaliyaba, heerka uu joonisacadku ka taagan yahay, gaar ahaan nooca biida la yidhaahdo, cilmi baadhis laga sameeyey 77-kii ilaa 2016-kii
وحيت المام مساعين هيرك جونس عاد كنوع عبيد الله يقانا وكتها جاي هيدول كنا قل كي بس تدي طبعا تاسو آدي أدوغا فربضن تا دبليو تشو دو عيشك تا أه سيدت بقول كي بس تدي هذا دوكم بطل معنيه دو حويان آدي أدبو بدين واي أدبو ما سنت دكتور سيف عم بقول شرح لي ان markay nu ka hadalno chooniska iyo noocyadiisa kala duwan iyo dhibaatooyinka inta leega uu keenayo waxa dadku isweydiinayaan qaab noocyeeba uu ku gudbaa marka doktor hadeenu in yar ka hadalno qaab noocyeeba uu ku gudbi kara chooniska gaar ahaan nooca choonis adkaan rahna B iyo C qaabka hadaba la isugu gudbin karo choonis adka nooca B iyo C and C isku midaba loo gudbiyaa oo ah in la isugu gudbin karo wixii dhiig iyo dheecaan ku taxluqa way marka qof baa tusaale ahaan wax jarayaan ama dabeedna qof baa qabanaya dhiig way marka kaasoo kale la isugu gudbin karaa ama dhiig ama dheecaan ama galma la isugu gudbin karaya saddexda haba ugu badan way oo marka dhiig iyo dheecaankii qofka qabay iyo qofka kale ay istaabtaan way soo kale waxa la isugu gudbin karaa waxyaabaha ay dadku wada isticmaalaan tusaale ahaan timo jaristi oo kale makiinadii baa la isugu gudbinayaa waxa la isugu gudbin karaa cadaygii sidoo kale waxyaabaha toobinta ee la isticmaalo ee bir ka samaysan way idii gurti baa la isugu gudbin karaa durusti hablaha kale waxay duranayaan oo irbad la isticmaalayo sanki iyo dhigti ah marka waxyaabaha soo dhamay waxyaabaha la isugu gudbin karo irbadihii baa kamid shaqaalaha caafimaadka kale waxa soo gaari karaa qof hepatitis la joonis aad oo irbadii ay muddo adigana ay irbadii aad ku waday ay ku muddo markaa way kasiyaba hasalo kala qaadi kara way waxa jira laba dhacdo oo markaan xasuusto had iyo jeer aad iyo aad ii muruga geliya een waxa dhacday anigoo ka shaqeynaya isbitaalka guud ee Hargeysa ayaa waxna soo martay gabadh uu walaalkeedu dhintay bil ka hor ee xanuunka joonis aadka noociisa B da la yiraahdo iyadii isagii bay daryeelaysay isagii bay ka qaaday markaa joonis aadkii dabeed waxa dhacday haddana muddo kadib in iyadii ay shil baabuur ay gasho dabadeedna uu dhaawac ka soo gaadho bowdada iyadiina waxa daryeeli jiray markaa hooyadeed iyo walaalaheed markii aan arkay waxaan ku yidhi miyad markaa daryeelaysaaned nambarkanaad dhayaysaan miyaad xidhataan wax glovesa hasayidaanda waa qofka yagiyo maxaan uga xidhanayna dhiiggeeda iyo dhacankeeda waan maydhna markaa afar qof oo kamida faamiligii baan baadhnay saddex kamida baa laga helay marka waa nasiib darro aad iyo aad u weyn in xanuun talaalkiisa la hayo oo koortagiisa la hayo in qofka uu ku dhaco waqti xaadirkan aynu joogno qofkuna isaga oo qofkiisa daryeelaya ayaa wuxuu isaguna in naftiisa uu badbaadiyo ay tahay oo gloves uu xidho salaan imika qof baa laga yaabaa inuu dhaawacagtaada ku gaadho waa inaad gloves xidhato si aad naftaadana u badbaadiso isagiina aad u badbaadiso dhacdo kale iyaduna jirta oo wiilaanu isku xaafadnahay ayaa wuxuu noogu yimid aad sababa waxa uu lahaa xanuunka joonis cadka noociisa sida la yidhaahdo dabeed wuxuu yidhi wuxuu soo istaagay markii la yidhi daaweyntii baa lagu sameynayaa baaritaankii loo sameeyey anigu waxaan doonayaa in layga maydho joonis cadkan meesha ma lagu maydhi karaya mise waan iska tagaa nasiib darro wuxuu soo noqday isagoo aan daaweyntii loo sameynin aad uma mahadsan tahay doktor waxaan doonayaa inaan ka hadalno muxuu calaamado la iman karaa qofkan joonis cadka leh ee lagu garan karaa calaamadaha uu isku arkayo qofka joonis cadka leh waxa weeyaan inta badan wax la yidhaahdo waa xanuun aamusan weeyaan oo wax astaamo ama leh haddii qofku wax dareemana wax laga yaabaa inuu dareemo astaamihii duriga oo kale dabadeedna waxa laga yaabaa qofki inuu dareemo tabcaan fara badan matag yalaaligo kala goysyadu ah xanuuna waxyaabahaasa kamida waxyaabaha lagu garanayo marka hore laakiin waxa laga yaabaa in qofku iska dhayalsado kuwa ilaa marka dambe ay yimaadaan astaamihii inay kaadidu isbedesho inay indhihi ay huruud noqdaan kadib markaasa lagu baraarugayaa inuu qofkii uu joonis leeyahay saxaradiisiiba isbedelaysa iyaduna waxay noqonaysaa sii dambaska oo kale marka qofkii isagoo astaamaha hore ee aan uu ku dareemayaan isku arag haddana uu sii gudbin karaa qof kale ayuu gudbin karaa xanuunkii marka halka hadii aynu labada joonis aad nooca B da iyo C da hadii uu qofka ku dhaco boqolkiiba sagaashan B du dadku waxa weeye difaaca jidhkooda ayaa ka saaran meesha
واي وقت تخلصها وقت تخلصها ده بدأنا ويكبوك سدان واي لح بلود كدي ويكبوك سدانيو لكن بقولك بطبعاً كم ده أيو كسي حدا مركا قف قادي لبارو أو دي جيس اللو شاقينو لي هاي تشوني ساعات كنو عبي وينو السوقو أو سلا سعودو مدى لح بلود إنو تشيركي سب الدفاع تشيركي سوينو قد تخلصي يين كان واي سيدنا واساسي لك او يدا لكن وحا بدن تشيلكو دو وحن بوكات تقلوسا وان دفاع تشيلكين بقول كيبا صدن كامل واي لكن بقول كيبا تدوات كنتن لا تدوات وحن نقالي نحي انو تشيلكي ديجيني نو كوهارو واي مركا حاجة كورونيستيغا مركا لايغو اما راجتانكا نو عسيدا اياكو فرا بدن واي نو عبيدنا تشيلكين وينتا بدن ولا دقال لما يوكا وكا تقلوسا واي لكن مركا لايغو دينا سيروسيسك إنو كيني كرا إنو بيركي وشقدي سيقب وحكو بادن نوع على إلا سيدا واي لكن فرقي قوي نو لحي لوداد وحويان إنو نوع عبيد ولي هاي تلال نوع سيدا نوع الله تلال وان كرت نوع عبيد لسك تلالك نوع عبيد لسك تلالك واي أدو ما سنت هاي دكتور وحندون إن أكذب نو إن سؤاشي موضوع إن أو أهيد سيدي تشونس عدكو وكيني كرا كانسر أما كانسر كبيرك أن بعد ما حصلت هاي أن لبده دبوا ويكيني كريان نوع بيدا ي نوع سيدا اللي يدال لبده بق ويكيني كريان كانسر كبيرك كده وحنا وجو بدن نوع اللي يدال بيدا وأي واحد يدال دوي دو كده عدد كوجو بفرح بدن لبوا كده تبدأ كوجو بدن أي كانسر كنا وحوي نوع بيدا الله يقانه بيركي وحكو سمي سمي عابق باكو سمي سمي مدى ديرا تبدأنا عابق سيوح يسكو بدليا إنو تهار كو سمي سمو بيركي تبدأنا إنو شقدي سيوه قبو وسيروسيس باكو سمي سمي آخر تان كان وحكو كيان إنو قفكي يشا كانسر كي بيركا أولا إلا هدو هيبات سيلار كارسينوما أدو ما سنتعي دكتور هذا واحد نقلينا سؤالها أين سوي ديين بوشي ذاك لددون دكتور قفك وجهه رياح ولية هاي مرك قفك وجهانس كحوم عضو هدول ليك متقا إسوع قولي بالدودي قاعدنا يا ما كان سرب يسوب بدلي مثل الدودي بوا حطرته قفك مرك وجهانس كمددر وهايو والله جاي أبا إنه كان سرب يسوب بدله وايو ريسك يجوي إنه حوي وقتي هدول مددر قفك وهايو جهانس كجهانس عدكو قفك هنا إنه يسوعين وكوكيني كرا كان سر لكن مركز سومالي دولة هاي قفكي ديك بو متغي اما بيركي بو متغي إليهين وحلقة يابا إني تهي وحويان عواقب حمدي كدالتي فيروس كام دادا دير كوچيري چيركيسا تاسي نوحي كيني سحالة دا إلا هدو سوفاچيال فارسيس سوفاچيال فارسيس كو حويان وحا بلادان ايا حديد دادي كويا ليهن غري عسكا واي كدب نوحي قرحيان مركي بلادان kadibna dhiig ba ka imanaya dhiiga weeyaan marka dhiiga uu matagayo qof marka dhiigani ba doctor dhiig beerkii toos uga imanaya ma aha waa dhiig hunguriga ka imanaya waa dhiig hunguriga ka imanay weeyaan waana cil awaaqib xuma ka timid maxay hayday fayraska ku jira jirka way ee chonsaad ku keenay way adoo ma sanad doctor qofka labaad ee su'aashina soo weydiiyay wuxuu leeyahay ma lagu hortay kara chonsaadka ha waa lagu hortay kara chonsaadka وليبا نوعي سلايدا هدو بيدا والاقو هرتي كراو حانو ليهاي تلال لكن نوع على إله سيدو يساقو مالاي تلال لكن هذي يتشير قفكو حبا هاي هاي إنو يسبارو واي وين نغن إله أستاما مالاي وحوي وعابق آمو سنويان نشون سعادكو قفكو حبا هاي هاي إنو يسبارو دابداد مركو يسبارانا إنو يسكا تلالو واي qofka saddexaad ee su'aashayna soo weydiiyay wuxuu leeyahay talaalka joonis aadka imsa jeer baan qaadan kara saddexda jeer ba hal mar ma wada qaadan kara joonis aadka talaalkiisu waxa weeye waa saddex qaybood weeyaan waay saddexda qaybood waxa loogu talagalay in la qaato saddex waqti oo kala duwan salaahan maanta haddii bilowdo marka lagu baaro ee lagu xaqiijeeyay inaad lahayn maanta marka lagu talaalo wax lagu talaalaya kalabaad bil kadib ka saddexaadna wax lagu talaalaya lix bilood kadib laakiin dhibaatada dhacda waxa weeyaan qofku intuu ka hor qaato kalabaadna uu qaato ayaa kii saddexaad la waayay waay hadii jeer macal shaqalaha caafimaadkuna waa la mid iyaguna waay oo waa la waayaa marka ay ka saddexaad qaadanayaan marka waa inuu qofku dhammaysto si difaaca jirkiisu dhammaystirnaado waa inuu saddexda qaybood buu dhammaystaa
قفك أفراد سؤالش نسوي دي وحولي يا دكتور سيديلو دوين كرا جونس عادك طبعا وين كهضلنا إنه لي هي قيب وين كهضلنا سؤالش جوابته ذين مدن اللي هي طلع مدن اللي هي دو بالقف كنا الدكتور إن جوابته سين نوع الله يقانو جديد يسيد لبض وحليه داوين رسمية داوين تودا سنة وحي خاصة لجيسا حد جي فيروس كهاي شركة كتيرة بخاصة لجيسا سواء كلا وحي رينسا خطرتي ويسوقو بدل لها كانسر مستقبل كنا ويرينسا ان سيدو يسوقو حليه هاي كبوكسش لكن بيدو حنبوليه يسوقو محي داوين بوليه مركا ان سيدو يسوقو ورقة في عنا كصوب حيو حويان إن داوين تيسو هاي تهاي داويرا ومديرا كوبان لقاعدنا يو صدح بلاد إلا اللح بلادا داوي دا سنا أفكا لغا قاعدنا يو وكيني ويان إلا ديدنو ويرتهاي دبليو تشودنا وحيسو تشيدين إساين عيد كستور خاطر تعافي ماتك إنارسيس كوبا إنا يبيحين كران وعي سين كران هاي دعافي ماتك إدنك إنا يسين كران خاطر تا إنارس كوبا هادي لغو توبرو إني دوين كاسين كران دادكا إن كأفريكان والغيه ليا إنت بضان يغو قيمه دو معقول يا واي قفك الشناد إسواش إن سوي ديني يوحو ليا هاد دكتر إن مجرى حجر كده حيا عنتوين كقيرين لغو قيديو استوردة يا كنسر كبيرك ها واحد شراء عناد مركا لغو حدا ميال كلول وهير كل كيدو سرعيو قياننا له وحقودا شا فنجس نوع كميدا فنجس كولا يدا هدو اسبرتشلس واي نوع فنجس كاي وحسود دايا سون لا يدا هدو افلاتوكسين واي مركا افلاتوكسين تنو حيتوس ايو كانتا كنسر كبيرك قدعا مركا الدنيا دا هرو مرتاي مركا عنوين كا ama cunada qaydiin ama qudarta la soo gurayo marka beerta laga soo gurayo waxa laga soo gaariga ka soo qaadaya wuxuu leeyahay talaagadii cabiray heerkulka way store ka loo keenaya oo iska jeegaranaya isaguna way dabada wuxuu eegaya humidity ga iyo qoyaanka ay leedahay illa iyo halka lagu yibinayo marka inaga de system ka noocaas ay isdaba taxani ma jiro waxaan u baahanahay in hay'adda dawladda tayada Soomaaliland inay ka soo saarto heer tayadiyo si ay u raacaan dadka soo guraya iyo halka lagu yibinayo halka lagu kaydinayo okay marka doktor kaydintii cuntada haddii wax iska bedelaan baad leedahay ayaa lala xidhiidhin kara kansarada kale way adoo ma soo saaray doktor qofka ku xiga ee su'aasha inay soo weydiinay waxa uu leeyahay hooyadu ma u gudbin kara hooyadu ma u gudbin kartaa Jones cadka ilmaheeda yar ha hooyadu way u gudbin kartaa ilmaheeda ay uurka ku sido xilliga uurka ay ku sido iyo xilliga dhalmada labadaba way u gudbin kartaa way caruurta yar yarina waxay khatar ugu jiraan maadaama nu difaaca jirkooda aan weynayn inaanu fayraski jirka soo galay aan iska saari karin way sida aynu nidi dadka weyn way iska saari karaan fayraska وقال كي بس عاشن نوع عبيدة عرورتي يا رجال ديجو إسكام صاريان تبي نوع هيكو كينيسا إن فيروس كيو هو كانوا كرونيك هيباتايتس إن يعيشان أو مدبرة أو أنو كبوكسن المهيرة مركا واحد شرتا مركا هو يدو تصالحا ل شان ساعتكو هدي أي مركا عيدا ليسو وحي يبهان تا إن أفريل أتنك ساعة وجوهري in la siiyo ilmihiida yar talaalkii sidoo kale la siiyo dawo kale oo la yiraahdo immunoglobulin 48 saacadood ugu horeeya si ilmaha yar looga badbaadiyo joonis cadka marka ta kale waxa weeyaan talaalka oo tusaale ahaan imka Soomaaliland waxa laga bilaabay talaalka joonis cadka ee caruurta yar yar 2013 baa laga bilaabay marka caruurtii dhalatay wixii ka dambeeyay 2013 waxay ka talaaleen yihiin joonis cadka nooc abiid way marka hooyadu way u gudbin kartaa joonis cadka ilmaheeda yar way hadii ay marka takaleen ku dari lahayn waxa weeyaan hooyoyinku markay xanaanooyinka ay iska eegaya hooyadu ay urka leedahay markasto ay booqasho sameeyso waa in laga eego hooyo kasta hal mar joonis cadka si hore loo ogaado intaanay dhalinba way loogana sii taxadara marka way أدو ما سنت هاي دكتور سؤال شو كحكتا إلا ينزوي دي وحوية تابش هذا ملوك قال تابش هذا ملوك على قاعدة كرا جوان سعدك واحد كرا وحياة بدن أو كتريك تانا أو لجسمي
سي ليسوغ بيو جونس عادكا واي وحيابها ليسوغ بيو حكمي دا تابشادا وحوادا عونيستا ديديدكا عندوفتا إني هوي دي ناسكي المهي سيسو واي وحلقا يابين هوي يوم جونس عاد لهين عن المهو دا بسي إني ناسكا سي يغو إسليه مهي قد بيا واي وكا وحيابها صوردان جونس عادكو كمو قد بو وحيابها نهو قد بو اوكي واي سؤال شكو حكتا إلينا ويدي وحي نورانسا دكتر haddii uu kansar ku noqdo qofka Jones Adko maxaa laga yeelayaa ama maxaa lagu daweynayaa aan haddii uu kansar noqdo oo Jones Adki isku bedelo marka uu dheer joogo kansar haddii isku bedelo waxay ku xidhan tahay daweyntiisu heerka uu taagan yahay kansarkaas way marka haddii uu heerkiisu yahay heerka koowaad ama heerka labaad way waxa ku filnaanaya jaris ba ku filnaansan qofkii qaliin loo sameeyo way dabadeedna la siiyo daweyntii kansarka dilay chemotherapy galayda way marka qalliin baa ku filan laakiin hadii uu marxaladii soo sarreysay oo yahay darajada saddexaad ama afraad ee waxa weey daawintii soo adkaanis way adoo ma santay doktor in intaas uu nigeeyeen su'aalaha ay bulshada soo weydiisay adigaan ku seenayaa doktor fariintaada u dambeysay aad u dareysay bulshada ee ku aadan mowduucan Jonesska iyo kansarka beerka aad iyo aad baad ma santaysay fariinta ugu dambeysay inuu halkan bulshada uga direyna waxa weeyaan aan Jones Adku labadiisa nooc ee B-da iyo C-da B-da oo ah toogu faraha badan leh waxay leedahay talaal qofku marka uu aynu iska baaro iskana talaal maadaama Jones Adki aanu lahayn wax astaama qofku waa inu hore isaga eego dabadeedna uu iska talaalo ayaa muhiim ah talaabadu waxa weeyaan hooyadu waxay u gudbin kartaa ilmaheeda yar ee ay uurka ku sido dabadeed waxa loo baahan yahay in hooyadu marka ay xanaanooyinka ay booqato in laga eego inay leedahay Jones Adkiin kale si hore loo ogaado ee maxay hayde loogu talagalo in ilmaha yar looga badbaadiyo iyadoo la siinayo talaal iyo daawadii ka dilaysay Jones Adka marka uu ilmuhu dhasho ta saddexaad waxa weeyaan ku talin lahayn in hooyooyinku ay caruurta ay ka talaala oo caruurta yar ee shan jirka ka yar in talaalkooda loo dhameystiro oo afarta talaal ee la siinayaba inay u dhameystiraan hooyooyinku aan ta kala waxa weeyaan hadii qofka uu yeesho Jones Ad inuu isaguna uu hore dhaqtar u tago iskana daaweeyo ayaynu soo jeedinina fariinta kale aan halkan aan ka direyna waxa weeyaan dadka lamaanayaashaahi marka ay isguursanayaan inay iska baadhaan aan iyaduna waxa jirta dadka shaqaalaha caafimaadka ah iyaguna had iyo jeer maadaama ay ku jiraan xagga hore waxay khatar ugu jiraan iyaguna inay qaadaan waay marar badan waxaad arkaysaa nursing-ka kalkaaliyaasha caafimaad oo sameynaya iyagoo gloves ba xiran qofkii daryeelaya markaad iyo jeer waxa muhiim ah iyaguna in shaqaale walba oo caafimaad baa iska talaalo ayaa aad iyo aad muhiim ah waay aad iyo aad umaasantahay doktor wadku maasantahay waqtiga qaaliga ah iyo sidaad ugu faa'iideysay bulshada mowduucan la xiriira Jones Adkiga kansarka